إلا سيا مدنانت جبلان هلجنك أنا سكوت عشان أنا كجذونا برامج كان قبيلك daawade maxaad ka taqaanaa taariikhda iyo waayaha nololeed ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam waxa uu ku dhashay magaalada Jilib ee Jubbada Dhexe taariikhdu markii ay ahayd 1 Juun sanadkii 1963 mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka soo jeedaa qoys ballaaran magacna ku lahaa geeyiga Soomaaliyeed أحمد محمد إسلام وحاد شيء هاي يستر عبد هارون وحان الله دشي سيديد يطبان ولالو سيدو كله هجامية أحمد وأباها لبي طبان عرور أو سوق جرا جبدا يويلل هجامية أحمد محمد إسلام وحو عرور نمديسي وحبرشديسي كسوقاتي قبل كلا دوان أو ضلك كمد سيدا عدادة مقدشو وحبرشديسي دوكسيغا قرآنك وحاو كودا ميستي مقالة مقدشو sanadkii 1973 waxa uu ka baxay dugsiga hoose ee Hodan isla magaalada Muqdisho dugsiga dhaxana waxa uu uga baxay magaalada Burco sanadkii 1977 sidoo kalena waxa uu ka baxay dugsiga farsamada gacanta ee la foolay intii u dhaxaysay 1980 ilaa 1981 mudane Axmed Maxamed Islaam waxa uu macallin ka noqday dugsiga hoose dhexe ee Axmed Gurey ee magaalada Hargeysa intii u dhaxaysay 1981 ilaa 1982 taasoo ahayd shaqadii qaranka mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu bartay cilmiga shariicada islaamka intii u dhaxaysay 1982 ilaa 1986 hogaamiye Axmed wuxuu ahaa ganacsade intii u dhaxaysay 1987 ilaa 1991 kadibna wuxuu ku biiray dhaqdhaqaaqyadii islaamiga ah ee dalka ka jiray laga bilaabo 1991 wuxuuna ka soo mid noqday ururada al-Ittixaad al-Islaami ee gudaha Soomaaliya ururkii Raas Kamboni iyo maxkamadihii islaamiga oo uu gudoomiye uga ahaa gobolada Jubbooyinka intii u dhaxaysay 2006 ilaa 2007 Axmed Maxamed Islaam waxa ay dhaawacyo ka soo gaareen dagaalo iyo duqeymo ay fuliyeen isbahaysigii dawladda TFG Ethiopia iyo Mareykanka ee lagu la dagaalamayay maxkamadihii islaamka sanadkii 2007 duqeymahaasi waxa ay ka dhaceen duleedka deegaanka Kulbiyo ee gobolka Jubbada Hoose sanadkii 2009 wuxuu ka mid noqday ururkii Xisbul Islaam ee ka hirgalay koonfurta Soomaaliya mudane Axmed waa hogaamiyihii ugu horeeyay ee qaaday dagaal ka dhan ah kooxda al-Shabaab wuxuuna hogaaminayay dagaalkii u dhaxeeyay al-Shabaab iyo Xisbul Islaam garabkii Raas Kamboni oo ka dhacay magaalada Kismaayo 1 Oktoobar sanadkii 2009 Axmed Maxamed Islaam wuxuu hogaaminayay halgankii lagu xoreeyay Jubbaland intii u dhaxaysay 2009 ilaa 2013 15 May sanadkii 2013 waxa loo doortay mudane Axmed Maxamed Islaam in uu noqdo hogaamiyaha maamulkii kumeel gaarka ah ee Jubba ugu dambeyntii mudane Axmed Maxamed Islaam waxa loo doortay madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland laga soo bilaabo 15 Agoosto 2015 ilaa 2019 madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxay dawladdiisa guulo waaweyn ka soo hoysay gacan ku qabashada amniga Jubbaland iyo dhismaha ciidamada Jubbaland xoreynta deegaano fara badan oo ay nabadiid ku haysteen horumarinta waxbarashada kubcinta dhaqaalaha iyo dhiirigelinta ganacsiga iyo dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshada amniga si loo sii baahiyo amniga Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu ballan qaadayaa xoojinta dhismaha qaybaha kala duwan ee ciidanka si loo helo cudud ciidan oo awood u leh ciribtirka wax kasta oo halis ku ah amniga Jubbaland xoojinta nabadgelyada bulshada iyo deegaanada Jubbaland mudane Axmed wuxuu dib u xoreyn doonaa dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland ee ka maqan gacanta dawladda muddo 18 bilood gudahood ah waxbarashada maamulka Axmed Maxamed Islaam waxa uu hore ugu guuleystay dejinta iyo mideynta manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe ee Jubbaland markalena waxa uu dejin doonaa manhajka waxbarashada dugsiyada sare dugsiyada farsamada gacanta iyo tacliinta sare ee macadyada iyo jaamacadaha Jubbaland waxbarashada gabdhaha waxa uu siiyaa welina siin doonaa muhiimadda koowaad mudane Axmed Maxamed Islaam waxa uu dhisi doonaa muddo kooban iskuulo hor leh oo laga hirgelin doono deegaanada la xoreyn doono caafimaadka adeegyada caafimaadka Jubbaland waxa horey loo gaarsiiyay deegaanada laga xoreeyay gacanta cadawga
mudane axmed waxa uu muddo kooban ku dhisi doonaa xarumo caafimaad oo bilaash ah kuwaasi oo laga hirgelin doono tuulo degmo iyo gobol waxaana la tayan doonaa cisbitaalada guud iyo kuwa gaarka ah ee ku yaala deegaanada xorta ah iyo kuwa la xoreyn doono kobcinta dhaqaalaha mudane axmed maxamed islaam wuxuu dib u howlgelin doonaa warshadii sokorta ee Mareerey warshadii hargaha iyo saamaha warshadii hilibka mashruucii biyo xireenka Faanoole mashruucii bariiska ee Mugambo suuqgeynta xoolaha Jubbaland dhiirigelinta beerashada dhulbeereedka Jubbaland dib u habeynta iyo ballaarinta dekedaha Jubbaland ku yaala iyo dib u habeynta iyo tayeynta garoomada diyaaradaha degmooyinka iyo magaalooyinka Jubbaland dib u heshiisiinta mudane axmed maxamed islaam waxa uu guulo ka soo hooyay barnaamijkii dib u heshiisiinta bulshada reer Jubbaland waxa uuna mar kale ballan qaadayaa sii wadida hanaanka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada oo la gaarsiin doono in bulshada lagu heshiisiyo guri guri xaafad xaafad tuulo tuulo magaalo magaalo iyo degmo degmo madaxweyne axmed maxamed islaam waa hogaamiye dhiiran oo aftahan ah waxaana lagu amaanaa caadilnimo iyo eexlaan mudane axmed maxamed islaam nolol uma doonan dalalka qurbaha mana qaadan baasaboor dal kale madaxweyne axmed maxamed islaam waxa uu mar kale u taagan yahay xilka madaxtinimada dawlad goboleedka Jubbaland